بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سود هذا ولا ليال إن شاء الله تعالى مركلة مقال عصب. مقال كان إن شاء الله وحنذين سوى قد بنا إياه شخصيات هذه أدريه كوركتد كوكو بشارين إيسا يعني كو حقيقة ويدونتو يعني أمنيات كاغا رجوين كاغا إيو وحيابا أدعشاي تأمل كاغا إني كو رمو يدونان إن شاء الله حديات شخصيات كان ريكو أركتد يعني وحوال بقى 80 يسد وادعاش هاي أياد إن شاء الله تعالى هلي دون تاويان أدو اللي رهدو يدو معاني كلا أي ليهين عدنا معناهن إن أي كو حقيقو بدون تو رجاد هذا إي رياد هذا أي كو رومو بدون تو إن شاء الله لح إيو طبان كان شخصي أداد ريكو أركتد آدي آد بيكو قوب شهرين هسا لما أنتو دون وا شخصيات يعني ريادو مركا آد كو جرتد أيهين iyo wanaagsan oo wax wanaagsan kuugu bishaareynaya. Marka ugu horeysa walaalayaal, insha Allah waxaan Allah dirtay idinkaga codsanaynaa inaa muuqaalka like no saartid, share gareysid hadda awoodid, muuqaalka channelkana kusoo biirtid haddaan kamid ahayn, gambaraalkana furatid haddii aad jeceshahay inaad markaasi saaxiibadeena aad ka sii noqoto oo markaasi mar walba muuqaalad u soo dhacaan. Intaa kadib walaalayaal, aan ku salino rasuulkeena nabigeena Muhammad صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بسم الله. سؤال هذا شخصك كوات هدي أدريك وأرقت أو أي كرم في دونتو رجد هذا هي نية هذا وحيابها مركاسيك وأمين أيسد waxa kamida yani qofka kalkaaliyaha ah ama gabadha kalkaalisada ah labadaasi qofood riyada marka ku aragtid waa shakhsiyad aad u muhiimsan oo kaaga turjumaya in yani waxyaabaha aad tamaninaysid insha Allah aad heli doontid marka waa shakhsiyad muhiim ah hadii aad riyada ku aragtid iyagoo ku jira riyadaas waa riyo wanaagsan qofka labaad waa ninka farmasiilaha ah ninka farmasiilaha ah hadii aad riyo ku aragtid masha Allah waa riyo wanaagsan waxay kaaga dhigan tahay inay ku rumowi doonto riyadaada iyo niyadaada waxyaabaha aad jeceshahay insha Allah kan saddexaad waa dhakhtar aad garanaysid kan xaafada yacni irshaadaadka ku siiya ku dowjiihiya caafimaadka kala taliya ama dhakhtarka aad u tagtid haddaa aragtay isagoo guriga imaaday oo dadkii jeegreynaya oo faxsi sameynaya ku baarbaaraya riyadaas waxay ka dhigan tahay yacni tamanigaaga iyo waxyaabaha aad jeceshahay insha Allah inaad heli doontid mararka qaarkood dhakhtarka waxaa lagu markaasi tacbiiriyaa inuu yahay Allah subxaana wa tacaala huwa acdam wa ajallu min dalik riyo weeyaan yacni ramziga riyadunba markaasi ka turjumaysa marka Allahna waa lagu yacni tilmaamaa inuu markaasi sometimes uu yahay ilaahay ku caawinayo Allahu akbar wa acallu wa ajallu min dalik laakiin riyada ramzigaas way tilmaamaysaa qofka afraad waxay ka dhigan tahay hadda aragto boqor suldaan madaxweyne intaas oo dhan hadda aragto iyaga adigoo cunto la cunaya hadda aragto adigoo gaari la saaran oo gaarigii markaasi adigu ku wadeysid boqorkii aad ag fariidid intaas oo dhan yacni kullama aad u sii dhowdahay kullama yacni rifcada iyo darajada adduunyada ay aad kugu sarayso sidoo kale tamanigaaga iyo waxyaabaha aad jeceshahayna ay aad kugu sara marayso oo qof meel sare gaari doono riyadiisa u rumoobayso aad u noqon doontid insha Allah qofka kale wax waaye alfallaax ama beeraleyga fallaax waa fahmi kartaa waa liibaa weeyaan masaarica qofka beeraleyga ah waxay kaaga dhigan tahay khayr iyo barako iyo risqi ilaahayna ku soo gelinayo saa darteeda taas waxay ku rumaynaysaa waxyaabaha aad jeceshahay tamanigaaga inaad gaari doontid insha Allah ninka kale wax weeyaan oo lixaad ninka xarqaalaha ah ama khayaadka khayaadku waad fahmi kartaa dhar buu toonaya ceebtaada buu ka shaqeynaya inuu asturo dharba yacni waxay ka dhigan tahay ammaanigaaga rajadaada inay ku rumoobayso sidoo kale qurbada ku haysan inay kaa faydmi doonto insha Allah riyada kale waxa waaye haddaa aragto nin yacni ka shaqeynaya caamil sayaana ama qofka markaasi dayactirka ka shaqeynaya kan korontada ka shaqeynaya kan oo dhulka hagaajinaya kan oo markaasi shaqooyinka yacni sayaanada kuwa ka shaqeynaya farsamada ka shaqeynaya ee dayactirka ka shaqeynaya xaqiiqatan waxay tahay riyada markaasi ku ugu fiican adigana waxay ka dhigan tahay
boogihii iyo dhibaatooyinka ku soo gaaray ee murugadii kurbada kugu beeray inay tagi doonaan, rajadaada iyo tumanigaagana aad markaasi xaqiijin doonto insha allah. Qofka kale sideedaad waxay tahay xalawaaniga. Xalawaani waxay tahay ninka xalwada gada ama sameeya iyo wixii la mid a. Xalwada laftirkeeda oo yacni cunto ahaan wax ka wanaagsan ma jiraan. Marka riyadu waa riyo wanaagsan oo yacni rajadaada inay ku rumoobeyso ayay ku tilmaamaysa insha allah. Ninka markaasi xalaaqa ah ee tamajaraha ah, haddaad riyo ku aragtid maasha allah, waa noloshaada oo ku quraxsanaanaysa. Tarqiya yacni meeshaad joogtay meel ka fiican oo ka qurux badan inaad tegaysid, waxyaabaha aad jeceshahayna aad gaari doontid. Qofka kale waxa waaye mucallim. Mucallim waad fahmaysaa, mucallim waxa weeyaan wuxuu ku siinayaa adiga yacni tababarba ku siinayaa, riyadaada ayay ku rumoobeysaa, omniyaadkaaga rajooyinkaaga intaba way kaaga dhigan tahay insha allah. Ninka kale oo riyadaada inay ku rumoobeyso oo rajooyinka ku rumoobayaan kugu bishaareynaya waxaa ka mid a ninka boostada qaada waddan. Haddii aad dowlad joogtid waa taqaanaa, waxay ka dhigan tahay inay ku soo socdaan akhbaaraad wanaagsan, khabar fiican maasha allah oo saara ah. Rajadaada iyo riyadaadana inay ku rumoobeyso waa kugu bishaareynaya. Ninka kale waa ninka dukaanlaha ah, isagana saasoo kale ninka faankahaaniga ah ee khudradda iyo waxyaabaha maamacaanka geedaha sida miraha fruitska gada, cambaha, leymoonta iyo wixii la mid ah. Ninka kale haddaad aragto yacni meel catarka lagu iibiyo oo catarada iyo barafuunada lagu iibiyo haddaad gasho, maasha allah munaasabaad wanaagsan inay kusoo socdaan ayay kugu bishaareynaysaa. Haddaad aragto ninka jasaarka ah ee kawaanlaha ah, maasha allah, haddaad aragto dukaanka kabaha lagu iibinayo dadka joogeena, waa riyo wanaagsan oo guurkaaga iyo familkaaga inay yacni mushkilaadka jira ka tagayaan oo waxyaabaa jeceshiin aad gaari doontiin ayay kugu bishaareynaysaa insha allahu tacaala. Muuqaalka waxaan jeclahay in laga faa'iidaystay, raadinkana aad like saari doontaan, sii sheergarayn doontaan idinkiilaha. Assalaamu calaykum.